ayaa buuq aan ku soo baxa. Waxaa lagu dagaalsan yahay gaarigaygii meeshii yiilay anaa qaadanaa iyo anaa qaadanaa lagu dagaalsan yahay. Waay aniga waa soo baxay, wixii xoogaa wixii kala xalliyaan maaga, maxaan kala xalli karaa? Labadii ninoo isku haysatanimaaba la dilayba, anoo taagan ninaa la dilay. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray ku soo dhawaada Hanoolaato. Aniga waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan oo ah magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, aan fursad isku helnay inaan kula kulmo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Doctor Maxamed Cabdi Waare, ugu horreyn waxaan jeclahay anoo kaaga mahadcelinay waqti ay siisay inaan bal marka hore dad badan aan ogeyn Maxamed Cabdi Waare, halka uu ka yimid, barbaarkiisii, waxbarashadiisii, inay way jeclaan lahayn wax ka ogaadaan. Maxaad nooga sheegi lahayd? bismillaahi raxmaan raxiim, ayaan loo mahadsan tahay. Horta aniga 1960-kii ee bishii Febraayo ayaa waxaan ku dhashay magaalada Buulburt, deegaanka la yiraahdo Halgan oo ka tirsan ayaan ku dhashay. Waxbarashadeedii aasaasiga ahayd meeshaas aan uga soo baxay. Kadib dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay iskool holwadaag Xamar, dugsiga beerahan ka soo baxay. Kadib alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa ii suurto gashay inaan waxbarasho scholarship inaan ku aado waddanka Mareykanka, muxuu ahaay jaamacad 1982. Marka hore jaamacad lida Georgetown oo ku taal Washington ayaan ka bilaabay, markii dambena Indiana University oo ku taala muxuu ahaay magaalada Bloomington. Markaas waxaan u shaqeynay wasaaradda beeraha oo scholarshipkaas wasaaradda beeraha. Markaan dugsiga beeraha ka baxnay waxaan ka qayb noqday dadkii mashruuca fidinta beeraha lagu aasaasay. Deeq waxbarasho dibadda waqtiga in la aado 1982-kii ma fududay inaan u maleynaya? Wallaahi dadka jiilkeena intii Ilaahay u galladay ay ugu horeeyaan mashruuc la dhihi jiray mashruuc fidinta beeraha oo ay maal gelinayeen muxuu ahaay World Bank iyo USAID isku darsan, waxaa ka baxay mashruucaas 69 qof oo wasaaradda beeraha keliya ay ka dirtay. Waay marka waxay ahayd waxbarasho iska caadiya ma aheyn, waxay ahayd waxbarasho qayb ka ah istaraatiijiyada horumarinta beeraha Soomaaliya oo dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Dadkaas markii ay baxayeen, markaan aniga baxay waxaan soo baranayo inta sanoon maqnaanayo, markaan soo noqdo waxaan ka shaqeyn doono kulli halkaasi ku yileen. Marka waxay ahayd barnaamij qorshaysan oo istaraatiijiyada horumarinta beeraha iyo istaraatiijiyada horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya qayb ka ah ayay ahayd. Marka runtii nasiibkaas ayaan helnay. Yaa isku loodahaydeen waqtiga? Waxaan isku loodahayn alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Personally waxaan aniga israacnay Maxamuud Maxamed Kuure xildhibaan lihi jiray oo dhintay oo Xamar waga lagu qarxiyey oo reer Iiraan ahaa waxaan isku loodahayn muxuu ahaay Yuusuf Macalin Amiin wasiirka beeraha mar noqday, inkastoo loodkii naga horreeyay ahaa oo muxuu ahaay dad badanaa runtii dhalinyaro fara badan ayaan ahayn. Jaamacaddaas markay Indiana iyo waxaad gashay labada jaamacad maxay kaleyihiin? Georgetown oo markii hore bilowgii iyo markii dambe Indiana. Yaad ugu tagtay oo Soomaaliya oo ka horreeyay mise ma jirinba? Horta Georgetown dad badan oo Soomaaliyaha joogay oo dad badanuna ay ka shaqeystaan. Marka maadaama Soomaalida ay meesha ku badan tahay, Soomaaliduna aad ay isu jecleed waqtigaas, la isu wada imaan jiray, waxaan isla keeni waayey noloshii magaalada oo dhalinyaradii iyo kulamadii iyo sheekadii iyo waxbarashadii. Washington waxbarashaduna aad ay u kululeed. Aniga marka waxaa ka codsaday diinka, weliba aniga oo si fiican jaamacaddaas, waana jaamacadaha ugu fiican Mareykanka ku jirta Georgetown, anoo meel fiican waxaan ku jiray diin list, macnaha waa ardada ugu sarreysa, ayaan maalintii dambeyntan diinka u tagaa. Waxaan dhiri jaamacaddan ma wadi karo social life-ka, nolosheyda bulsho iyo wax iskeeni la waxbarashadeedii.
waxaan rabaa meelaysa Soomaaliyu joogin in la igeeyo. Waxaa la igeeyey jaamacadda Indiana oo markaas Soomaali wax taga anaa ugu horreeyay. Markii dambena nin la yiraahdo Cabdulaahi Baxar oo wasaaradda beeraha ahaa jiray oo reer Waqooyi ayaa isagana markii dambe aan isugu nimid, iyo yar kaloo dhex jira Cali Cabdi oo isagana Imaaraadka ka yimid. Saddexdaasaan ku ahayn Indiana University, laakiin markii hore muxuu ahay kowdii anaga tegay. Marka waxbarashadiinii iyo macalimiintii meesha joogtay iyo bal iga sheekee sida tacliintiinu ahayd markaad waddankii ka tagteen la qabsiga waddamada horumaray tacliinta. Indiana University runtii waa jaamacadaha muxuu ahay liira waa land grant colleges, jaamacadaha liiraada waayo oo stateska aan ay ku yihiin, oo runtii marka Ivy League laga tago Harvard iyo mataqaana MIT marka laga tago darajada labaad waayo, oo runtii muxuu ahay Berkeley iyo UCLA iyo Michigan State iyo Indiana iyo North Carolina iyo Arizona iyo wayacna state universities, jaamacadaha liiraada waayo oo runtii laf dhabar u ah waxbarashada Mareykanka. Runtii waqti wanaagsan ayay ahayd oo runtii waddankuna rajo fiican qabo, anaguna rajo aan qabno. Aaday runtii yani ay fursad noogu ahayd inaan anagoo rajada noocaasa qabna. Waxaan xasuustaa hadda muxuu ahay markii aan dhammaystay 14 maalmood ayaa Mareykan joogay oo aan muxuu ahay Somali Airlines waagaa ma jirin muxuu ahay yani hadda bookingka automatica ee waxaas waa telexa la diri jiray. Marka Frankfurt iyo Rome ay kasoo bixi jirtay diyaaradda, in labada meelood meel ka mid a la helo 14 maalmood ayaan Mareykan joogay markay jaamacaddu ii dhammaatay. Wax muxuu ahay rajo oo Mareykan sii joog iyo waa la isdhiibaa iyo muxuu ahay waxaan diyaar u ahaa ilaa shaqadii aan qaban doono waaba ii diyaaray ba ahayd, oo wixii aan qaban lahaa diyaar ayay ii ahaayeen. Nin waddan lahoo mustaqbalkiisii og meesha ku dhammaanayo, waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisii guur iyo waxaas ka fakarayaan. Indiana University marka maadaama tagtay Soomaalina aad ahayd oo Soomaalidan laga yaabay inaan aqoon badanba loo lahayn, maxaad la tagtay meeshan inaad kaljarkii Soomaalida iyo barin lagu barto? Horta Indiana University xiriir gaar ahay Soomaaliya la leh oo Soomaaliduna u taqiinay waagaas heloy bugliira ayuu qoray oo aruuri jiray muxuu ahay sugaanta Soomaalida laga soo bilaabo Muuse Galaal, muxuu ahay riwaydii dhiijir Shabeelnaagood, muxuu ahay yani sugaantii hore soo aruuriyey ayaa jaamacadda joogay. Ninkaasaa runtii waxaan u noqday protege, macnaha maadaama aniguna fanka iyo Soomaalida iyo dhaqanka aan jeclaa, wixii aan baranayay ka sakow ninkaasaan la shaqeyn jiray. Waxaan bilownay aruurin sugaanta Soomaalida oo isugu markaas horeba u waday inaan aruurino ilaa 7,500 oo sugaan Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka mid yihiin cajalado anigu aan sii qaatay oo heesa aan sii qaatay iyo ay ka mid yihiin qaar ay ka mid yihiin muxuu ahay waxyaala BBC-da laga sii daayay ayaan aruurinay digital la sameeyey. Markii dambe digital loo bedelay, hadda waxay yaaliin meesha la yiraahdo Archives of Traditional Music Indiana University oo waxay ka mid tahay meelaha saldhigyada u ah Somali Studies International ayay ka mid tahay. Marka runtii yani sanadkii mathalan 84 jaamacadda Indiana waxaa loo aqoonsaday muxuu ahay sanadkii Soomaaliya oo safiirkii Soomaaliya jooga Washington markaas anagoo ka kaashanayna aadaan u abaabulnay. Aniga professorkaas oo supervising professor uu ii yahay, waxaan ka dhigi jiray af Soomaaliga. Markii ugu horreysay jaamacadda Indiana af Soomaaliga, luqadda af Soomaaliga laga dhigo. Waxaan xiriir la lahayn oo aan xiriir la sameynay akademiyada dhaqanka, lila dhihi jiray Xaange iyo muxuu ahay ragsaas ay noogu yimideen ayagoo exchange program muxuu ahay ku socda. Marka runtii taariikhda aan ka abuuray Indiana iyo muxuu ahay iyo Soomaaliya wili raadkeedii waa dambeeya. Matalan adiga mataqaana maadaama aad journalismka iyo ku jirto, 1958-kii wixii laga sii daayay BBC-da ilaa 1990-kii waxay yaaliin Indiana University. Waxay anagu markaas aan aruurinay oo John Johnson iyo waagaasi aniga aan aruurinay weli waa yaalaan, wixii gadaal looga daray waa yaalaan. Marka taariikh runtii oo runtii camiiqa ayay la leedahay Indiana University hadda Soomaaliya. Maadaama aad sugaanta iyo fankana jeclayd
lafteeda waxaad qayb ka ahayd barashada saxaafadda. Waa saas. Khibradaadii inaad siyaasato bal xiriirka bulshada iyo tacliintooda iyo nolosha bulshada aad u barato waxaa muhiimayd inaad saxaafadda wax badan ka fahamto. Indiyaan lafteeda fursad ka heshay inaad wax ka barato xagga suugaanta iyo saxaafadda. Horta aniga markii la idiray waxaan u shaqeynayaa mashruuca fidinta beeraha. Waxaa la ii diray communicationka waxa la yirahda ama sida dadka mataqaana wax loo gaarsiiyo barnaamijyada loo sameeyo filimada muxuu ahay tuulooyinka laga dhigo sidaasaan u baxay. Waxaan baranayay cilmiga communicationka iyo dabcan farsamadiisa oo ah sida filimada loo diyaariyo, sida codadka loo diyaariyo, sida muxuu ahay barnaamijyada loo diyaariyo, sida radio programska loo qoro, barnaamijka beeraha laga sii daynayo, radio Muqdisho barnaamijyadiisa aan qorno. Markii laba sano markaan waday oo shaqadiina ay u sii socoto farsamo iyo technology iyo mataqaanaa ii sheegeen waa xasuustaa maalintii dambe niyow waxa waagaas xamar waxa caanka ahaa jiray studio la yirahdo Shareera 5 oo cajaladaha iyo laga duubta iyo marka waxa ay hortimid niyow markaad Soomaaliya ku noqoto waxaanu technology iyo qalabkaani hawshaan iyo kulley ma yaalaane mama Shareera 5 studio miyaa ka shaqayn doontaa? Nin aad iyo dhalinyarna waa ahaa go'aanan qaata. Markaasaan aan ka bedeshay mataqaana subject-igaan ka bedeshay markaasaan economics iyo political science meeshaan ka bartay. Laakiin markii hore barnaamijka la ii diray oo wasaaradda beeruhu ii dirtay oo muxuu ahay wuxuu ahaa barnaamijka la xiriira communication saxaafadda. Waay. Marka afriis Amerika bacdi waa soo dhaaftay Soomaaliya ku soo noqotay. Soomaaliya ku soo noqday debriefing marka uu noo dhamaadana waxa la ii bedelay janaale. Oo shaqadeedii diyaaray ba ahaydba dugsiga tababarka beeraha janaale ayaa la ii bedelay. Usbuuc markaan joogay haddana waxa la ii bedelay oo la yiri waxa muhiimad mataqaama shaqo ka soo baxday bay dhaba Bonkai. Meesha dugsiga tababarka beeraleyda Bonkai. Halkaasaa 1979-kii oon ka tagnay markii hore aan ku soo noqon 87-kii oon hawsha markaas aan ka bilownay. Waaye shaqooyinka aad qabatay markaa maxaad waddanka u qabatay oo hadda la taaban karaa? Shaqooyinka wasaaradda beeraha maal jaamacaddii markii lagu daro 79-kii oon dugsiga beeraha aan dhammaynay ilaa 87-kii oon jaamacaddii ka soo noqday ilaa 3 sano ka dambeysay ilaa 90-kii waxaan ka shaqeynayay wasaaradda beeraha. Mashruucaas fidinta beeraha in cilmiga beeraha cusub beeraleyda loo soo kordhiyo technology cusub oo wax soo saarka beeraha. Shaqada gaarka maxay ahayd markaa? Aniga markaa fidiyan ka bilaabay waxaan noqday muxuu ahaa dugsiga tababarka Bonka naftigiisa maareeyaha ka noqday waa la iga bedelay wax la ii bedelay baar dheere oo aan ka noqday isuduwaha beeraha baar dheere iyo mashruuca fidinta baar dheere labadaba aan isku noqday anoo baar dheere joogan Mareykanka aaday waa ka soo noqday Bonkai haddana ku noqday aan markaas economist aan ka noqday kadibna dugsigii aan madax ka noqday mashruuci beeraha saasaba dagaalka ku dhacay. Markay dawladdu dhacaysay maalintaas dawladdu dhacaysay maxaad xusuusataa? Maxaad gacanta ku haysay? Maxaad qabanaysay shaqada? Muxuu baxay ahayd? Waxa dhacday markaas waan ka imid gobollada xarunta mashruuca fidinta beeraha FGOE ayaa la ii soo bedelay. Waxaan markaas ahaa maareeyaha farsamada nin hindiya oo expatriate ayaa ila shaqeynaya anigana maxaa waa Soomaalida ayaan wakiil u ahaa counterpart technical manager ana. FQA joognay FQA compound xafiisyadii iyo gurihii iyo wixii yay leedahay dadku hadda waa la baabiyay laakiin waagaas waa la yaqiinay la fool acti Soomaal shidan ay ahayd. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin markaasaan aroos 14 days anoo aroos ku jira maareeyana ah suukaa dul saarantaa muxuu ahay guryaha marka mashaariicda loo dhiso mareer iyo kale iyo muxuu ahay la foolo kale iyo guryaha waa type A type B type C shaqaaluhu si u kala qorayaan anoo guri type A ahaan deganahay maareeyana ahay guri type A ahaan deganahay waay ayaa xabar dagaalka ka bilowday. Aniga waxaan isleeyahay waxaas wax dhib ahoy leedahay male iska kacdoonkaas u jaa 88 dibi jaa kacdoonku
soo bilaabanay waa la xalinay wala la tacaalay wala la xalinay wala la tacaalay een ma ba ku dhignay aniga ma xasay saartu kuma jiro way galabti saddexaad miya ma qaan qolo een kasoo baxday muxuu ahaay xamar oo hub iyo adduun iyo balaayo iyo baabuur wadataan soo duldegtay markay soo duldegeen gaari marka waa ku dawladda dadkii dawladdu qararay miya ha saas waa waay waa saas anaga dhin caas wali jabhadiid ma soo gaarin ma soo gaarin anaga dhin caas xignaa moqta waay gaarigii aan watay oo mashruuc iska lahaa oo gaari cusub oo Land Cruiser oo guriga hortiisa ee ku parking gareysan ayaa buuqan ku soo baxay waxa lagu dagaalsan yahay gaarigeygii meeshii yile ana qaadana iyo ana qaadana lagu dagaalsan yahay waay aniga waa soo baxay wixii xogaa wixii kala xaliyaan maaga maxan kala xali kara labadii nin oo isku haysatay ma bal dilay anoo taagan nin la dilay waay waan ciidan nimagaas ciidan waay gaariga markii ninkii la dilay oo ninkii yaalo la isku soo baxay oo buuqi tala waa faray ka baxday moqti waay gabadhii markaas guursaday basbaashan joogid ma lahe intii buuqbuuqii lagu jiray gaarigii ayaa soo galnay albaabkiina waa laga xiran yahay siligii muxuu ahay ku xirnaa ayaa muxuu ahay ninkii yaatiya oo consultant noo ahaa oo meesha deganaa oo aniga departmentkiiga ka shaqaynaya yaan asna guri uu deganaa soo maray ilaa nin ajnabi waa la kala carara isagiina horaan usoo qaaday siligii aan ka soo baxay waxaan xusuustaa yani markii tala ku qabato waa mashaakil waay yani noloshii iyo dowladnimadii iyo noloshaan ku noolaa iyo rajadii arooskii aan galay 14 aroos aroos aan ahay guriga camiran waxa yaalo alaab adduun saasan fiiriyey maxaan u aal maxaan ka qaadi karaa waay waxaan xusuustaa waxaan isiri shahaada maxaad ka qaadataa shahaadadaadi ka qaada shahaadada jaamacadda bas ka qaado shahaadadii aan ka soo qaatay aan isiri waa soo qaatay meel aan geliyey waa dhaqaaqnay waa soconay tuuladii Laarkuuyo baruu Kismaayo agteeda aniga markaas waxaan u socdaa yoontoy oo Kismaayo agteeda yaa xarun kale oo waxa ku taal mashruuc fidin tuleex waay marka aniga markaas waxay ugu jirta waxaan waa la xali doonaa inta maaragtay laga xalinayo yoontoy si tag shaqala badan iyo aad ku ogeyd meesha waay iyo guriyo iyo xafiisyo iyo guriyo marti iyo meelo tababar iyo ayaduna intaano kala ku til waay kuwi baro markaan sii marayaan waxaan isriniyahay xogaa caadi ah waxaan isriniyahay shahaadadii yeesan ka halaabin oo baabuurka garaasidiisi wixiis yeesan ka halaabin meel fiican kili waay kursigaan saan u furay shahaadadii maba ku jirtaba ilaan waxaan soo qaatay oo shahaadadii aan u haysto bahalahan miiska markii la saaro ee suxuunta iyo la dul saaro oo aan soo qaatay aag yarka qafiifka mid ay xogaa markaa wasagii leen aag hor u qaatay aag hor u soo qaatay adiya beautiful haye waaga kugu bariye markaa kuyo baro iyo meeqa isku jiraan af gooyay adigu almost 400 isku jiraan ma adigu 300 meelahaas isku jiraan 300 waay Kismaayo sii dhow dayba Kismaayo kaga dhow ma Kismaayo ku dhigantaa waay markan iyo dhibaato ka dhacday maxuu ahaay fudeydkaas ay wixii ku bilowdeen hadii wixii ka dambeeyayna waa la ogaa aad iyo aad dagaalkii markan tagnay maxuu ahaay yoontoydaas dagaalka dar waa naga daba yimid waa kala firdhanay aniga xaski waa kala lunay maxuu ahaay Kenya aan galay aydan Kenya dhinacay ka gashay waa kala xararay sababtoo anoo meel ku maqan oo maxuu ahaay beero mashruuc lahaa anoo soo fiirinayaa dagaalkii dhacay meeshii la kala cararay oo meeshii aan u soo noqonayo intuudi oo laga cararay oo dadkii joogay ka carareen aan ku soo noqon dadkii cararay dhinac ka raacdaydana waay
ICRC da ee dalida hay'ad la qarta as xafiis ay leedahay ayaan imid oo Nairobi intaan imidon taqaan ayaa waxaan iri waxay qabaan barnaamij la tracing way marka waxa la buuxiyaa fooma la buuxiyaa qofkii een u qalma maya qofkii maqan maqan raadinaa raadinaa baafinta way bas waa fimka lagu buuxiyay dadka barnaamijka waa wada hadalnay beeraha inaan ahay iyo ma taqaanaan nin oo meesha joogan wada hadalnay marka xulino beeraha ka shaqeeya waxa ma nala shaqeeyay dadad Soomaali oo nala shaqeeyo ma hayno war aniga bas dibkaas ay ugu dhahay xaaskina waa iga maqan yahay waxna ma taqaanaa email ku boogi wuxuu yiri anaga ba shaqadeenu tahay ila haday nooshay anaga helayne nala shaqeeyo sidaasan ICRC ka bilowday mashruuca baafinta mashruuca baafinta xaaskaagaana baafinta ku bilowday ku bilowday xaaskaaga ma baafisay waa baafiya marsaas toban sano aan ICRC aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal inta ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka kooban ee ku saabsan taariikh kooban ee ku saabsan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare intaan markaa kulmi doono waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan barnaamijka kale oo muhiim ah ayaan jecelahay inaad arki doontaan haddii Allah awood ilo qalaado oo ku saabsan wareysi aan ka qaadeyno madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare nabadgelyo si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Hanoolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsantahay ku xirnaashaha Hanoolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid